الله الرحمن الرحيم تاول يا ميل كاستا جوجتان هرتو مركو روا سلامتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته halkan waxaan idinku hayaa albana leeyahay raaxo albanadii way dhamaadeen mar maalay laakiin albanki ku dambeeyay aanu muslimiin soo gudbinay aan heesta kubad waxa la leeyahay xafashii maryahi ma xafujin waa hees la yaab leeyahay qurba joogta ku saabsan tayadu iyo niman ka ma garanaysa xiliga laga saaray joogaan deer qurba niman ka ku socota waxa jira heesta xafashii maryahi ma xafujin xashishkiina daradi kama haarin kiyarana waa wixii qoma xambaarin xafaayadna muuxujnayna wuu isku xaaray talalam dalalam tilalaram balalam lalalam talalalalam naagteeda xogga way lama xushooto xanaqeeda fudda weeye sida xoorka imse aanay i xabaalin xabsigay geynin furi maayo xafadaydu hay xinaato talalam dalalam dalalalalam talalam bababam bababababam heliyalow habow heliyalow heli yalow hobow heli yalow tolay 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 ya xaqiimiigi ya xilka geeya ya xanuujiyo oo xawru waala xabayaa u dirto ku xamaasha ya digada soo xaad xulahana celi jimisna inoo xash ku yidhaahda inoo xasal gu dhufanaya taxgan dimaadadi eeltaas arti qurba joogta arooska waxaa aragtay iyadoo ta leedahdeen eesa aroos ayaa imikan ku xigta albanka waa midbaan u yara qariyad waxaan dadka raaxaysanay kolba de meel albanki raaxa ma hadduu yahay xaggan ma garanaysa iyadana arooskana u yara geli marka tana waxay odhanaysaa waxay odhanaysaa carmaaliyo islaan afcaasiyo caruurodayaal ciraale carmaaliyo islaan afcaasiyo caruurodayaal ciraale carabiyo cadaan afrikadan casilan kuwa caamada carabiyo cadaan afrikadan casilan kuwa caamada adduunyada cida caag laysataan ha ka waayini wadaa ciyaaroo cirbaa ka jaasay wadaa ciyaaroo cagaa ka jaasay wadaa ciyaaroo ilkaa cadeeyay wada ciyaaro cirbaa ka jaasa waa si raaxada kaasina tii ugu dambeysa raaxada ayaan idinku soo daraya iyadana waxa weynaa isiraha sirirta kusoo dhawo waa raaxadii albanki raaxada yaan ku wada jirna weligii aan la yaabina wixii dee waa raaxo u qaasa idinku waxay odhanaysaa xabiibi surwaalka iyo hooyi sar shaarkan meel macawstaydina isii xabiibi surwaalka iyo hoyi sar shaarkan meel macawstaydina isii dabeedaynu seexane sariirta ku soo dhawow guluubkana soo baktii dabeedaynu seexane sariirta ku soo dhawow guluubkana soo baktii dhaxaan doob soo ahaa ku jiray saldhigaan ku jiray si weyn baa lay hayaaye cawan ku siraadaya si weyn baa lay hayaaye cawan ku siraadaya laakiin nasiib darro ninkuna kaaka marka mar heesta qaaday baad kiri lahaado laxlo intaasan kusoo googweyn albanka raaxo dee qaybaa dambe la socda albanka laan soo wadaa bal magacuun soo bixiyadu assalaamu calaykum.